walaalayaa raali hada waxoogaa waxa iga kala go-ay muxuu ahaa fikirkan oo dhammaysan hanba aragtidii aan rabayn waxaan walaalayaal nilaahay waa in kuwa maanta maaragtay aabayaashood dinteen ee agoomuumay calaalxumada ay ku korayaan ma dhammaanayso haddaanan annagu maanta haddaanan joojin oonan calaalxumada iyo qalbiga xumaaday aanan maydhin ma joogsanayso waxa weyaan jaranbajirashaskasiyuu kasii daba qaaday marka waa inaan ku bedelaa nacaybka iyo cadhada waa inaan ku bedelaa kalgacayl iyo walaalnimo waa inaan ku bedelaa si aan ugu bedelno waxaan u baahannahay walaalayaal in niyad wanaag laysku muujiyo waa run dagaal baa socda dad baa dhintay waxa weyaan dhul baa baaba'ay business baa la boobay waxa oo dhan wallaahi waan dareemaynaa waxa weyaan xanuunka sida yacna rasaasta iyo dhimashada unbaana nagu dhicina laakiin sida muxuu aha aan u dareemayno ilaahay unbaa noog marka waxaan rabnaa dhibtani inaan joojinno canfarta iyo soomaalidaba waa inaan joojinno seaan u joojinaynaa waxa weyaan kubaddu maanta waxay joogtaa rag muxuu aha ragga canfarta ee maaragtay raba haddii la rabo in geeska afrika walaalnimo lagu wada noolaado oo laysqadariyo oo nimba ninka kale xuquuqdiisa u ixtiraamo oo walaalnimo lagu wada noolaado waxaa qurux badan kubaddu maanta waxay dhex taallaa walaalaha canfartaay dhex taallaa siyaasiyiintiina la hadla aqoon-yahankiina la muxuu ha hadlaan dadka maaragtay waxgaradka ha hadlaan waa inay raadiyaan xal ciisaha iyo canfartu ay madaragtay ay ku wada noolaan karaan ay ku wada heshiin karaan waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan waxay taageersanayaan marka ugu horeyso dhulkii ay deganaayeen laba waxay taageersanayaan historia ahaan dhulkan way deganaayeen saddex waxay taageersanayaan constitutionka ethoobiya oo maaragtay in dad haddii laysku qabto laba meelo muxuu aha meel laysku qabto in dadka cod laga qaado oo la weydiiyo optionkooga la weydiiyo waxay taageersanayaan sharciga ethoobiya ee ogolaanayo in federaalismiga ee la sameeyey in dadka wixii iskulqada ee isku maaragtay ethniga hambayso meel ka soo wada jeedo in dhinac laysku raaciyo waxa oo dhan bay dadkan muxuu ahaa maanta dhibaatada aad ku haysiin iyo adeegsanayaan marka iyagoo xujooyinka intaa leeg haysto inukuna xujadiina keli lahaatay aad adeegsanaysiin waxaa iga muuqata waxa la dhaha mabda'ulqalaba yacnaa itaal baan leenahay waan muquuninaynaa ciise hamba muxuu ahaa garbo ciise cundhufiyo cadayti qasab ha nagu ogolaadaan hambayso meesha ha ka qaxaan mabda aad ii muuqda ilaa hadda ee fiishanka ii muuqda waa kaa weyaan wax kale oo ii muuqda ma jiro ma arag nin canfari ah oo mad aragtay aqoon-yahana hamba nin mad aragtay muxuu ahaa siyaasi oo canfari ah hamba oday caaqil oo canfari ah oo halkan baan sidaa ciisewe maxaa ahayday muxuu aha hanwadno ma arag waxaan arkayaa xashdi is-ururin muxuu ahaa dagaal joogtaa magaalada gal gub tani qixi dadkan laa waxaaba ay muuqda waxaana umahayn xal waxaa solutionna mahayn marka solutionku waa inaan runta iska sheegnaa runta waa laga maarmaan nigama arkayno niyad wanaag nigama arkayno nigama arkayno walaalnimo nigama muuqato oo nama tusaysaan walaalnimo iyo niyad wanaag nama tusaysaan marka niyad wanaagga ay dad badan oo ciise ay muujinayaan waa inay ka muuqato canfarta ay ka muuqato waa inay ka muuqato aqoon-yahankeega odayaasheeda dadka maaragtay xilkaska ee qaraar uu ka go-ayo canfarta waa inay ka muuqato niyad wanaag waa inay yimaadiin muxuu ahaa yacna qanawaad iyo maaragtay waxaa jiro waxa dadka ay dadku ku wada hadli karaan walaalayaal niyad wanaag ah hadduu soo bixi waayo oo ta ammaanta socotee a mabda'ulqalaba annaga awood roon oo awood baan leenahay oo maaragtay ciise waan qixinaynaa hamba qasab buu nagu yeeli oo intaa meesha degan waxa weeyaan taxta imraayo iman de wax mabda oo shaqaynaya maah wax caqliya oo shaqaynaya xataa maahin xataa logic ciisena nima yeelayo waan ogsoonahay ma yeelayo ciise wallaahi waan ogsoonahay ma yeelayo ilaa ninka ugu dambeeya uu dhimanayo halkaa uu ku dhimanayo dadkaa degan ciise ma yeelayo waxa ciise muxuu ahaa dadka degan go-aan bay qaateen war annaku soomaali baan nahay horeyna waan uga tirsanayn sharciga ethoobiyana wuxuu na siinaya inaan soomaali nahay horeyna meeshan waan u deganayn kamana guurayno waxa weyaan kamana tegayno waxaa laga yaabaa in magaalo aad soo galiso ood layso ood jebiso ood disho ood qaxiso laakiin ma dhammaanaya mushkilada canfar may ka dhammaanaysaa maya dilku muu dhammaanaya maya canfarna maalin kasta kumayaal wiil baa ka dhiman ciisena kumayaal wiil baa ka dhiman marka dilka ma rabno wiili stop waa inaan joojinaa waa in canfartu ay xal keentaa xulul waa inay keentaa ciisuhuna waa inuu xal keenaa runaha isku sheegno
ugaaskeega iyo gandheega iyo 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 isbudanteeda oo dhan waa inay xal keenaan ciiso waa inay xal keenaan xaq xal ah sidee u joojinaa dagaalkan sidee ma aragtay dibtan ma aragtay loo soo afjara sidee dadka nabadgelyo loogu helaa sidee dadkan xuquuqdoodi raidka ay u lahaayeen muxuu aha sharciga constitutionka muxuu aha in in meesha ay ku nool yihiin wadanka ay ku nool yihiin iyadoo la raaciyo iyadoo dhaqan ahaan la raaciyo iyadoo af ahaan la raaciyo sidee xuquuqdoodi loogu helaa waxaan baa laga shaqeynayaa waxa weeyaan walaalayaal walaalaha aan farta mar kale aan ku celinayaa mar labaad baan ku celinayaa oo mar saddexaad baan ku celinayaa walaalayaal war niyad wanaag waa inaad teeraanka keentaan waa inaad niyad wanaag keentaan niyad wanaaguna ma imanayo walaalnimana ma imanayso haddii walaalaha canfarta ee kililka canfarta muxuu xakumo iyo suldaanadoodu iyo suldaanka maaragtay u taliya iyo odayaasha canfarta u taliya ilaa ay go'aan qaataan in dagaalkani uu joogsado oo dadkan maalin kala aanan maaragtay qof la dilin qofna la qaxin qofna loogu xoog sheegan magaaladiisii ciidanka gobolka canfartuna uu dhulkan ka baxo totally uu ka baxo because adoo ciidanku dilayo oo subax kasta ku dilayo ma odhan karti waan kula hadlayaa waabay dilaysaabe seeday la hadlay ilmahaygii baa dishay hooyaday baa dishay aabbahay baa dishay muxuu ahaa maalin kasta waad idul joogtaa bakhaarkaygii baad boobaysaa waxa weyaan dadkaygii baad dilaysaa seen kula seen rabaa inaan ku fahmo waanay jirto luqad aan isku fahno waa inaad dagaalka joojisaa kadibnaad ila hadashaa oo tidhaa muxuu ahaa ciisaha waxa weeyaan ma shaqaynayso caqliga kale ay walaalaha canfarta ay adeegsanayaan aan ku arkay gobolka canfarta waxaa yaaba waxay adeegsanayaan ciise daday qaraarba ka guinba daba qoodhi daba dhilif mid maaragtay tuuga oo maaragtay calooshiisa u shaqaysto iyay la hadlayaan oo ay laaluushiyaanay lacag siinayaan oo maaragtay social mediaha soo dhigaanay leeyihin karaa ciisa oo maaragtay dadkii dhukan ka soo jeedaan no ciise wuxuu leeyahay hal meel baa ciise yaa laga xakumaa hal meel buu qaraarka ciisuu ka go'aa run ha isku sheegno meesha uu qaraarka ciisuu ka koro waxaa waa guriga ogaaska iyo gandaha wey dadka uu ka go'o walaa siyaasi wuuna ka gu'in walaa nin kale oo maaragtay qaraar haystuna ka gu'in absolutely waa inaad yaqiinsataan muxuu aha xabidda waa inaad yaqiinsataan siyaasigu waxa weyaan kama go'ade kama go'a qaraar ciise nin siyaasi kama go'o inaan la isdaalin qaraarka ciise wuxuu ka go'aa gandaha iyo ogaasku ka go'a marka haddii ogaaska iyo gandaha iyo dadka maaragtay la taliya haddii aad maaragtay aad la hadlaysaan waxa weeyaan dagaalku waxa weeyaan sulxigu ilaahay baa yidhi wasulxu khayr heshiiska khayr badan heshiiska ayaa khayr badan oo ummad ay ku wada noolaata wasulxu lkhayr bu ilahay yidhi marka walaalayaal sulxiga qaata nabadgelyada qaata dadkan daaya dadkan meeshoodii ku nool ee magaalooyinkoogii ku nool ee cundhufo ku nool ee cadaynta ku nool ee gadhmalu ku nool ee deegaanadoodii ku nool daaya dilka ka daaya qaxistaanka ka daaya magaalooyinkaad gubaysiin ka daaya intaa haddaad yeeshaan wallaahi waxaan aaminsanahay in ciise iyo canfar ay heshiinayaan had inay ciise iyo canfar ay heshiinayaanoo ay saf garanayaan laakiin dagaal socda qax gub ma heshiinayaan ciise been baa isku sheegnaa mise run baa isku sheegnaa ma heshiinayaano waxbu heshiinayn waad dilaysaa waad qixinaysaa dhibaatada innuku maanta aad ka dareemaysaan waxaa laga yaabaa in canfartu ay gadaal uga calacasho wallaahi way ka calacali doontaa waayo fidnadani ma joogsanayso dadkan shalay meesha lagu xasuuqay ee lagu dilay waxa weeyaan dadkii walaalahood ahaa way wada damqadeen way kicisay waxa weeyaan nin kastiba wuxuu diyaar u yahay inuu maad aragtay wuxuu samayn kara uu sameeyo marka ma fidnadu intay weynaanayso ee maaragtay geeska africa oo dhan iyo dad muslimiina isla xaaqamay intaaba sugaysiin marka waxaan la hadlayaa ragga siyaasiyiinta muxuu aha cuqaasha oqoyahanka canfarta war wemove waa inaan hore u dhaqaaqno waa inaad tallaabo qaadno haddaad tallaabo qaadi weydiin waan daawan doonaa bal meesha resultigu ku dambeeyo because resultigu yaa taariikhda yaa dadka waxu sheegto qofku waxuma sheego wuxuu fahmaa marka ay ka soo wareegto 10 sano kadib dhacdooyinka ayuu fahmaa waxa dhacay marka canfaray oqoonyahan canfarow inta aad dagaalka oogaysaan inta dagaalka ma odhanayo waa dhammaantooda laakiin inta dagaalka oogayso ee dhibaatada dadka ku haysay walaalayaal nabadda ayaa ka qurux badan wax kasta anigu waxaan jecelahay garba ciise iyo muxuu ahaa gawaani oo businessku ka dhex socdo oo dadku ay wax isweydaarsanayaan oo manfacada la isweydaarsanayo oo walaalnimo ay ka dhacayso oo isguursada oo maaragtay muxuu ahaa wada nool anigu taama anig ka bashiir ahaan taama jecela oo dadku ay wada qoslayaan
oo ma aragtay muxuu aha in wada sheekaysan karaan laakiin ninkasti state ka uu kamid yahay oo ma aragtay uu ku qurux badan oo ma aragtay in gowarina state ka afarta ay kamid tahay ay ma aragtay ay maamul iyo nidaam la wadaagto garba ciisina ay ma aragtay jigjiga ay nidaam la wadaagto oo ma aragtay ay ka tirsan tahay af ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ma aragtay muxuu aha wax kasta ay ka tirsan tahay maxaa why conflict ugu imanaya why conflict ugu imanaya because afartu waad ogsoonaysiin xaggan tikre baa naga soo hayo tikre baad ka xigsiin yaad ciise ka xigsiisiin tan ciise oo muslimna oo dad afni la wadaaga oo maxay waxaan jeedaa dhaqan la wadaaga oo muslim oo diin aad isku midtiin ayaa waxaad ka xigsanaysiin tikre baad ka xigsanaysiin muxuu aha dabarka niga tooganayo oo dhulkiinina qaar qaatay inigana nilaynayo nigu soo duulay diin aan isku mid ahayn dhaqan ahaan isku mid ahayn marka anu waxaan kala fahmi lahay walaal afarta istaraatiijiyada wax badan ba ka qaldan walaalayaal istaraatiijiyada inaan soo saxnaa muhiima aniguna waxaan lahay welcome nin kasta oo canfarya oo wanaag raba wallaahi waxaan lahay qalbi wanaagsan ba ku soo dhaweyneynaa niyad wanaag ba ku soo dhaweyneynaa wixii doonay ha dhacaan 2,300,000 oo qof ha dhimato laakiin we stop waa inaan joojino dhibtan socoto waa inaan joojino marka adilada iyo mad aragtay muxuu ahaa waxa aad sheegaysa walaalkeyo daliilka aad sheegayso waxa weeyaan meel kasta oo mad aragtay midiyaha caalamka iyay ku qoran tahay ka raadso ninka ma aragtay doonaya adilada abeeso doonayo muxuu ahaa ka raadso oo muxuu ahaa ka raadso marka dil xal maahin isdil xal maah joojiya canfaray dagaalka joojiya wada hadal iyo isfahan oo iman way ahayn dee waan arki doonaa bal wixii dhaca waan u joognaa wallaahu aclam aad baan neef salaamayaa walaalaha canfarta een jecelahay